magaalada burco waxaa lagu dhaariiyey matelayaasha labada dhinac ee beelaha dagaalku ku dhex maray deegaanada koonfurta magaalada burco ee cali saahid cadow yuurure iyo qabri gorad iyo deegaano badan oo kale oo ku teesan oo ay ciidamo beeleed iyo isku uruursadeen kadibna way halkaasi dagaal ku dhex maray shaqaaqadaasi oo sababtay dhimasho saddex qof a iyo dhaawacyo kale oo kala duwan oo magaalada burco la soo gaadhsiiyey colaaddan u dhaxaysa beelaha ayaa ka dhalatay deegaamaysi sannadadii ugu dambeeyey ku fidayay halkaasi sanado badan oo soo jiitamayey oo deegaankan khilaafku ka taagnaa marka laga yimaado tan hadda dhimashada iyo dhaawaca sababtay waxay soo bilaabantay ramadaantii kadib waxayna deegaanada koonfurta magaalada burco ka taagnayd muddo bilku dhow waxaana inta badan ku kala dhex jiray oo meel kasta oo shaqaaqada iyo fidnadu ay ka bilaabmataba ciidamo geynaayey maamulka gobolka togdheer ilaa iyo markii dambe koob iyo toban cisho ka hor laysku gacan saaray magaalada cali saahid qofkii ugu horreeyeyna uu halkaasi ku dhintay laba marxuum oo kale ayaa ka kala dembeeyey oo iyagana allah u naxariistee ku kala dhintay daabiyadaha cadow yuurure iyo qabri gorod shaqaaqadan u dhaxaysa deegaanada ayaa kasoo bilaabmaysa hal meel oo keli ah oohdeegaamaysiga kajirahalkaasi intii xukuumaddan madaxweyne biixi jirtayna wax xal ah oo go'aan ah oo ay dadku ku kala hagaagaan lama soo saarin layskuma haysto daaqsino dhulbeereed iyo biyotoona balse fidmada ugu weyn ee halkaasi ka taagan ayaa ah deegaanada iyo magaalaysiga cusub ee inta deegaanada hore u jiray u dhaxaysa ama ku teedsan ka socota kadib markii ay halkaasi shaqaaqadu ka dhacday khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirana ay beelahaasi kala gaadheen ayaa waxaa u gurmaday dad aad u tiro badan oo cid walba leh xukuumadda somalilan oo uu hogaaminayo madaxweyne biixi iyo xilli habeenana guuro ku gaadhay magaalada burco hoggaanka xisbiga mucaaradka ah oouu hogaaminayo musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigaasi waa iyagana magaalada burco tegey hoggaanka dhaqanka somalilan intooda ugu saamaynta culus ganacsato xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka uu hor kacayo maayirko iyo badiba haldoorka gobolka togdher ayaa arrintaasi u guntaday sidii wax looga qaban lahaa ugu horrayna waxaa lagu guulaystay xabadjoojin xabad joojin kadib waxay labada dhinac isla qaateen in ciidamo beeleedyada la kala fogeeyo oo la kala qaado balse inta badan muddo toddobaad ah way adkaatay in go'aankaasi labada dhinac kala qaateen uu fulo ayadoo ay arrintaasi taagan tahay ayaa waxaa dhexdhexaadiyaasha beelahaasi isla qaateen in labada dhinac miiska la keeno lana da, dhaariyo dhaartan ayaa ujeeddadeedu tahay inaan cidna cidda kale duulaan ku qaadi karin inta wada hadallada la bilaabaya ay socdaan iyo sida oo kale in ciidamo beeleedyada deegaankaasi jooga la kala qaado waxaana wafdiyada nabadaynta u jooga magaalada burco sida lagu wado maalinta barri a u bixi doonaan ayago oo isku wada dhafan deegaanadaasi oo ay socdaal nabadeed ku mari doonaan islamarkaasina meesha laga saari doono lagana qaadi doono o o ciidamo beeleedyada jooga deegaanadaasi intaasi kadibna waxaa si toosa toddobaadka soo socdo bilowgiisa magaalada burco uga bilaabmi doona wada hadallada u dhexeeya beelahaasi wada hadalladaasi oo muddo qaadan doona laguna lafa guri doono halka ay sartu ka qudintay cidda qaldan iyo sidii arrintaasi xal looga gaadi lahaa si aanay dib arrintaasi usoo noqon